agaasimiyaasha wasaaradaha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo agaasimiyaasha xarumaha madaxtooyada dowlad goboleedka dalka ayaa magaalada baydhabo kaga qaybgalay furitaanka shirka sanadlaha ah ee agaasimiyaasha oo sanadkan looga hadlayo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowliga ah iyo xafiisyada ka shaqeeya siyaasadda guud ee dalka. ugu horreyn agaasimaha madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya cabdulaahi cali watiin oo shirka furay ayaa agaasimiyaasha ku soo dhoweeyey magaalada baydhabo una rajeeyey in maalmaha shirka uu socdo ay soo saari doonaan qodobo miridhal ah. marka agaasim guud ahaan madaxtooya koonfur galbeed ahaan meeshan ka dhow ee magaalada baydhabo insha allah 8 maalmood oo shirka dareera in walba may boole sharifaysi doona insha allah yaa rajeena majeelna marka baad yaata maalinta toorka ka daro magaalada maybuu ha aragtano madaxtooyada insha allahu nafsiga kuwatano aragtano meelaba rais wali sharfaysi korna sharfaysido wali maybuu ha lis waafaq lis maa rais dhaafsado kor lis dhaafsado kabaadna isbarash maybuu ha oo bari maybuu kan ayu kaasay maybuu dhina maybuu si waafaq samasi oo mustafaqi maybuu ma rais oo banaanka maybuu insha allah lis bala doona. Dr. Maxamed Ibrahim xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa faahfaahiyay waxyaabaha sida gaarka ah sanadkan diirada loogu saarayo shirkan. xataa fiiri magaalo markaa u safraysid oo asxaab ku joogta iyo magaalo oo qof ka saynin even iscustomer kaa bixiso ya marka relationsku mararka qaarkood waxaa arkay wasaaradaheyna oo anaka oo federal level oo shaqo isku haysan arkay anaa leh adi ma lihid hadda marka la isku imaado laakiin waxyaaba fara badan iska soo baxa marka arrinkaas waxaa isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo madashan loo sameeyay ahayd fikradda iyo inclusive politics pillarka xafiiska wasaaraha waxaan ka shaqaynahay ajal ilaaha ka siiyo waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda so far ilaa 5 bil ama 6 bil soo dhaaf noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsanaa in oo aan waajibaadka shaqo ama TORka ay mathalan forum for digis aan ku heshiinay. Zikri Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.